محاي تاي سببتا او حيري مدحوين موسى بيحي عبدي اغا ورشدها قبل كمرودي جيح وهوري ايو صوردق احدقين حبنوكا ترسان حكومة ديسة موحا جراعيد اسكردو فانا يسا مدحوينها اي ديغان غارا وكا ترسان حكومة ديسة إلو حقوقا لو انو ارين تاسي كسو حقوقي سني اي انو واربيحين تنكو قولا وداقي دونا دوان باي هايد مركي اي حبنو حلال ساريكا هاي حكومة دا مدحوين موسى بيحي عبدي اي كسور داق احدقين باريقا هرقيسا اغا ورشدها قبل كمراضي جيح دعدا داسي كدب نوحا اي عرق اللي سيقار كمدا مدح دقاميت كمقالا دا هرقيسا او هقامين اي سلدان كقود اي بيلاها سومالي لان iyagoo ku dooday dhulkaasi in dantii guud hore looga gooyay oo uu yahay dhul dad leeyahay aan laga dhagax dhigi karin hanti ay dadku wada leeyihiin oo ay dawladdu maal gelinayso madax dhaqameedka ayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi si adag ula hadlay iyo xukuumadiisa waxana ay u soo direen fariin kama dambaysa oo ay uga digayaan in halkaasi dhismo laga bilaabo sidoo kale waxa arrintaasi dabka ku sii shidayay deegaankaasi oo ah mid mucaarad ah hadaba waxay is weydiin mudan dhacdadan iyo ka dambeeyay sidayse u dhacday oo ay warbixinteenani ku saabsan tahay wasiirka hawlaha guud iyo guriyeynta Cabdullaahi Abukor oo goobtaasi ka mid ahaa mas'uuliyiintii soo dhagax dhigay ayaa waxay ilo xogogaali nagu soo sameeyeen kadib markii aanu baari sameeynay inuu isagu ka dambeeyay in goobtaasi la soo dhagax dhigo oo uu ku dhiirigeliyay waftigii la socday ee la soo dhagax dhigay waxaana ay madax dhaqameedka iyo waayeelkaasi ka cadhoodeen iyadoo aan lagala tashan in dhulka la dhagax dhigo maadaama oo ay iyagu mulkiyadiisii haystaan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi oo ka duulaya arrintaasi danaynayaana dadka iyo isku haynta dalka ayaa dhulkaasi xanibay isagoo ka shidaal qaadanaya qaylada ka soo yeedhay madax dhaqameedkaasi iyo sida oo kale dhulkaasi la dhagax dhigay oo ay sheegeen in dantii guud hore looga gooyay wasiir cabdullaahi abakor ayaa ilo xogogaali waxay nagu soo simayaan arrinkaasi inuu ku mutaysan doono ganaax ay xukuumadda madaxweyne muuse biixi cabdi saari doonto sida oo kale waxaa jiray falal kale oo uu sameeyey oo kala fogeeyey xukuumadda soomaaliland iyo dadka deegaamada soomaaliland deegaan qaar ka mid ah waxaana aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheenna soo socda wasiirkan iyo shaqsiyadiisa ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.